marka hadda uu fiican yahay intaas waa sida ay wax u soo gaareen ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo adinkana faataxada u soo mara cidiyan waxba la weerarinin xaaskiisa isla hadalna yahuudiisa la joogto dhalinyaro kalena waa ila joogan wiil kale tolo dhaawacmayna waa uu jira hadda kabtan baariya baaqule booya u socdaan wixii akhbaar ahna oo aan soo ogaadana waa idin soo sheegi doonaa laakiin hadda waxay idin sheegay codkiisa aniga inaan dhagahayga ku maqlay video call kale ii furay waa fiicanahay oo idhaa maskaxdiisana waa tamaam waxba ma qabo war muuqaalkan bal ila daawado wax arkay dad badan oo dhahay Idriiska dhintay niyo dadka beenta laga dhaaf markood muuqaalkan share garay la garay meerdeen gaarsi toban qof asxaabtaada ka mid u share garay ilaahay dirti muuqaalka u share garay muuqaalka aksoo dumin waa kana arkay dad badan oo dhahay Idriiska xabada lagu dhuftay Idriiska waa dhintay Idriiska waa la dhacaysaan war waxaas waxba kama jiraan ninkaas waxa ku dhacay gaari Cabdibilaa asagana feekoon uu saarnaa gaari Cabdibilaa ku dhacay nisaa isbitaalka la geeyay hadda ninka waa kana lugta buu ka jabay lugta oo bidixo ka jabay meelaha daqana ka gaaray jugkalna dhabarku ka sheeganay waxaad leedahay dadka beenta ka dhaafa muuqaalkan dib soo gaarna share garay la garay meedeen gaarsii toban qof saacta ka u share garay ninkan u soo duceeyay ilaahay caafiyo live-ka waxaan u soo furay wiilkii Idriiska ii taabo oo wada garanaysaan maalintii dhaweey la caawiyay ayaa waxa la soo geliyay social media inay xabad ku dhacday oo la toogtay warkaas war been ah weeyaan war propaganda ah weeyaan waxba kama jiraan waxa dhacday wiilka walaalkiis baa la jooga la hadlay iyo gabar yiri walaal ilmaadeer baan nahnay iyo family close isku yihiin isbitaalku jooga baa la hadlay isagan baabajina hadda way soo waceen oo confirm bay siiyeen marka arintaas in Idriiska xabad lagu dhuftay waxba kama jiraan iska qadar ilaahay iyo accident baa dhacay isagoo mooto saaran baa gaari Cabdibilaa ah jeeray lug baa marka uu ka dhaawacmay lugta dhowr meelood bay ka jabtay feerahana waxba ka gaaray joobi badan baa ka gaadhay wajiga dhafoorka meesha oo sujuudana way dilaacday oo way burburtay marka taas wajiga ugu daran oo wajiga dhan sujuudda hore oo dhan baa burburtay isagoo dhan waa la tolay oo difaasha hadda kaga xiran lugta dhowrka meelood ka jabayna waa la kaabay marka isbitaalku ku jira ninkaas waa nin ilaa u soo duceeyay dhammaantiin faatixada u mara isagoo dhib iska haysto iska dhibaataysan haddana qadarta ilaahay ku timi qadartuna maartay you never know anigayga hadda idin la hadlayaa any minute laga yaabo inay wax igu dhacaan ilaahay uguma keenay idinkoo any minute kulligiin bay wadi ku dhici kartaa marka dhammaantiin waxa sameysaan ninka dhalinyarada ah iska hawlaysan iska dhibaataysan u duceeyo inuu ilaahay maaragtay caafimaad siiyo insha Allah daawacaas gaarayna inuu ilaahay ka soo kiciyo u wada duceeyo faatixada u wada mara intaas baan rabay inaan live u soo furay waan ka baxayaa dhammaantiin waa idin salaamayaa Bay Area